kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij gaara oo aan uga hadli doono taariikhda iyo halka ay ka soo bilaabato nolosha fanaanka Khadar Keyow oo badankood dadka Soomaalidu ay yaqaanaan. Waxaan dul istaagi doonaa sababta uu magaca u beddeshay fanaankan, magaca saxda ah ee aabihiis, cidda soo korsatay, nolosha uu soo maray, iyo haddii ay jidho walaal uu leeyahay, isagoo arrintaasna afkiisa nooga faahfaahin doona. Kusoo dhawaada mar kale Raad Production, oo haddii aad ku cusub tahay fadlan subscribe sar si aad ula socotid muuqaaladeenna cusub. Aan gudagale, fanaanka Khadar Keyow oo horey badankiin ugu taqaaneen Khadar Ibrahim ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu si faahfaahsan uga hadlay noloshiisa iyo waxa aan la ogeyn, gaar ahaan dhinaca murugada, maadaama adduunku uusan farxadda oo keliya ku koobnayn ee qofku waxyaabo kala duwan oo u qarsoon ay jiraan. Haddii aad maqasho qof fanaana, waxaa laga yaabaa inaad istiraahdid waa qof guuleystay ama waa qof caana ama waa qof markasta faraxsan. Marka waxaa dhici karta inay jiraan kuwo badan oo taariikh mugdi qaarkood ku soo koray, qaarkood nolol adag oo aan walaal iyo ehel iyo aabba iyo hooyo macaan oo soo korsatay aysan helin, laakiin laga yaabo qaarkood xitaa inay sida Khadar oo kale nasiib u yeeshaan waalid wanaagsan sida ayeeye oo soo korsatay oo kale. Hadda awowgiis oo kale waxaa la yidhaahdaa Ibrahim Cumar, waana magaca uu la baxay oo ah Khadar Ibrahim Cumar oo awowgiis soo korsaday weeye. Ayeeyadiisna waxaa la yidhaahdaa Faay Cabdi Jimcaale oo ah ayeedii soo korsatay oo misana waqti intaa la ku soo bixisay, isaguna uu ka sheekeynayo abaalkeedina uu halkan uga hayo Khadar. Waraysi ugu horreeyay Khadar uu bixiyey wuxuu sheegay in magaciisa iyo muuqiisa qura ay dadku yaqaanaan balse ma yaqaanaan buu yiri nolosheeda iyo marxaladaha aan soo maray. Anigu badanaa waxaan ahaa buu yiri nin aad u da'yar oo maskaxdiisa la tashada. Hadda Khadar Ibrahim Keyow dadka ayaa igu yeera maahan buu yiri aabahayga saxda, ee aabahayga saxda aniga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Khadar Cabdullaahi. Markaan arkay inaan ifka hooyo iyo aabe walaal aanan midna kulahayn, waxaan ahay buu yiri nin madya oo la nool ayeeyo iyo awoowa macaan, dhibta iyo dhulka ii diidaya wuxuu carabkayga la qabsaday aabe iyo hooyo. Sidaa waxa uu kula baxay Khadar Ibrahim Keyow oo awoowe ah. Marka waxaa isweydiin mudan Naynaasta Keyow oo Khadar magaciisa u dheer xaggee ka timid, waa kan isagoo sharaxaya. Khadar Keyow magaca saro uu igu baxay Madiino X, dhalinyaraa saaxiibo ahayn, magaca sidaasuu igu baxay. Marka ma jirtaa qiso xambaarsan magaca sabab u gaara oo lagugu bixiyey? Way jirtaa, sababtoo ah aan asxaabteyda aan marka hore aan saaxiibada ahayn kubadda isla leeli jirnay wiil aan ku xasuusta magacaas, khaasatan magaciisa Yaasiin la yidhaahdo. Wiilkaasaa magaca ii bixiyey. Sababta ay ugu bixiyeen waxay ahayd Keyow iyo Kyuda markii laysla barbar dhigo Soomaali ahaan qaarka dadka carabka adagoo kale way dhibaysaa QK. Sidaasay markii ugu baxday magacii oo isku dhacay KK-dii markii uu sii dheereeyay haddana Keyow. Noloshaad arkaysaan waa sida qofta qona oo kale, qofka doqonka ahna hal mar haddii uu dhulka kugu rido lagama yaabo inuu ka tago, balse inaad dulqaad yeelatid ayay u baahan tahay, ayuu waraysigan ku yiri soo socda Khadar Keyow. Heesta walaal ee aan qaado intii ugu dambeysay dhab ayay ilmadu iiga soconaysay, waayo waxaan ogahay qiimaha uu leeyahay walaalku iyo inaanan anigu walaal adduunka ku haysan, ayuu marka la dhahayaa Khadar ee la dhageysta. Anigu ku bilaabayo yani dhankeyga markaan for reality aan u hadlo oo dhan family ay tahay kulleytaba, aniga hadda dadka intay wada yaqaaniin magaceyga keliya iyo muuqayga yaqaaniin, balse ma yaqaaniin like nolosheyda iyo lifekeyga saxda. Sax inta badanna kagama aanan hadlin yani meelaha social media ama yani kagama aanan hadlin. Tan marka waxay ku tusaysaa yani qof walba inuu lifekiisa saxda ka hadlo, comfortableena u dareemo si uu u noqdo yani qof marar badan hadaladiisa la qaadan karo oo xigmad leh oo farxad dareemo oo la isku kadego. Ruun ahaantii aniga aysan soo garin hooyo lama aanan soo barbaarin, laakiin waxaan la soo barbaaray ayeeyo. Ayeeyana markuu qofka ayeeyo korisay waa ogtay waa qof badraan oo la ilaaliyay inta badan, maxaa ayeeti la dooraya, balse noloshu markii ay kuu tahay aa arkaysa haddana yani garab aadan haysanin, hooyo aadan lahaynin, yani sida aad dareemeyso waa arki kartaa. Ani laakiin boqolkiiba boqol waxaan haystay ayeeyo ama hooyo hadda aan adduunka ugu jeclahay, iyadana noloshoo dhan waxay tahay macaanteeda iyo quruxdeeda i bartay. Balse sometimes markii ood yani aad aragtid nin dhalinyaro ah oo saaxiibkaaga oo kale camal yani hooyadiisa dhabta ah haysta, waxaad arkaysaa yani waxyaabo adiga ku taabanaya oo markaasi isleedahay maxay ku dhici kartaa adigoo yar hooyadaada maadaama aanan arkin
ayeyna alla soo qortay kadibna waxaad ku sii ilaawday haddana intay ayey ku qabatay inay booska hooyo waxba aysan ha waxba aysan yaani ka dhinin waad full tahay dareemaysid aniga run ahaantii waxaan ahaa nin aad u daayar oo haddana maskaxdiisa la tashtay inta badan aabbahayga hadda qadar ibraahim magacaygana aniista ee dadka igu wacaan qadar ibraahim maahan aabbahayga saxda ibraahim aabbahayga saxda aniga ugu geeriyooday maxamed qadar cabdullaahi ayaa la yidhaahdaa soo markaa kadib waxaan isku dayay inaan yacnii aniga dhan si aan ugu baxo lifekii aan ku jiray in yacnii aabbala-aan aan ahay aabbihii oo iga geeriyooday hooyana aanan haysanin yacnii awowi iyo ayeeye aan la noolahay oo yacnii muxuu ayeetii markii somehow aad dareemay yacnii inay saaxiibadeeda ama dhallinyaradoo kale waalidiintooda ay u nool yihiin oo saxda ay haystaan ama garab walaalnimo ay haystaan madiyaana ahay qofnii lamaan dhalin aniga walaalkiinyaha balse waxaan ku soo barbaaray eedayaal aada u macaan adeeryaal aada u macaan hooyo aada u macaan ayeyii ah awowo aada u macaan oo awowo ah yacnii naxariista ay siiyeen iyo jaceylka ay siiyeen maanta aan inta kusoo koobi karin balse tan waxaan hadda u sheegay waxay tahay documentarkii saxda ah inaan duubayna hadda yacni oo dhallinyarada ah u gudbinaya somehow in yacnii maskaxdaada aada tusisid inaad runta ka hadli kartid yacni waxyaabihii noloshaada kusoo marana aad dadku u gudbin karto u sheegi kartid xaqiiqatan waxaan ku nooleen nolol iska normali ah lowna ahayn hayna ahayn waxaan degneyn guri iska reer iska danyaraa ahayn guri iska danyaraa degneyn balse wixii ka dambeeyey muddo badan kadib adeeryaal iyo awowyaal kadib ay baxeen dhoofeen waxaa dhacday in familkii dhaqaalahoodii noloshoodii quruxdoodii intaba ay sii korto kadibna anigoo dhallinyaro ah haddana ayey iyo awowo aan haysto marnaba hooyo yacnii aan lay dareensiinin oo dhulka layga dhowraya adeeryaal aada u macaan sidaan hore idinku sheegay iyo eedayaal aada u macaan iyo aabbo oo awowi oo hadda qadar ibraahim magacii aabbihii aan booska ka bixiyo aabbo maadaama ay adeeryaal iyo awowyaal aabba dhahayeen aniga afkayga sidaasi uu la qabsaday hooyana sidoo kale hadda hooyada aan haysta adduunka hooyo ka macaan inay jirto ma malayn doono hooyo faa cabdi jimcale halkaanaan ka salaamayaa ayeyadeena io ah in ayadina ee i tustay jaceyl hooyanimo aada u macaan marka si aan yacnii maskaxdeyda ay ugu baxday inaan maanta yacnii aan hooyo la-aanna ahayn aabba la-aanna aanan ahayn aabbahay wuxuu ahay curudka guriga yacnii markuu muddo kadib geeriyooday yacnii dhallinyaraan ahaa aada u da-yar iskuul dhiganaya dugsin dhiganaya maskaxdeeda si loo maaweeliyo yacnii waxaas looga bixiyo darteed wax badan oo maanta aan inta kusoo koobi karin oo aan isdhigi karaa haddii aan dib u noqdo dhallinyarada qaar xitaa waxbaan dheerahay nolosha aan haysto ayay igu soo barbaariyeen aadna u qurux badan aabbi ibraahim cumar oo awowahayga ah hadda waxaan ka salaamayaa halkan hooyo faa cabdi jimcaale labadooduba waxaan leeyahay waxaa tihiin dadka adduunka ugu macaan haddii loo fiiriyo dhankayga aniga nin walbo ayeyadiis ama awowihiis ama hooyadiis ama aabbihiis wuu jecel yahay balse aniga yacnii waxaan ka hadlay maanta aan u duubayo maskaxdeeda yacnii wixii uu ku taagnaay aan ka hadlay maanta shala sidaan ahay iyo maanta sidaan ahay labay kala tahay maadaama nolol qurux badan aan kusoo koray somehow-na markii aan yacnii arko dhallinyaro hooyi aabba haysto ama ciidahoo kale markii la dabaaldegay ee la socdaan guilty waan dareemi jiray balse waxaan ugu bixi jiray dib u xasuusan jiray macaanidii badnaa ee laysuu siiyey maxaa kaa maqnaay aad tabi kartaa maanta nothing waxaan tabi kara ma jirin waxaan seriouska ugu hadlayana waxay tahay brogaraamkan dhan ah brogaraam maskaxda wixii ku jiro iyo sida ugu baxday kadib markii aan yacnii soo koray xoogaa soo barbaaray reerkiina dakhli fiican uu soo galay yacnii noloshii hore ay ku jireen ay kasii ballaadhay tay ku jiraan maanta qurux badan tahay oo anigana yacnii aan isku dayay in aan wax yacnii aan kusoo kordhin karo bulshada ama magacayga aan u sarreysii karo oo heerkan aan kusoo gaaro maanta dadaalkeeda waxaan hadda dib ugu laabanayna waxay tahay mar walba waa inaad reebtaa yacnii xaqiiqadaada dhabta yacnii mararka aan dareemo xaaladaha city waaban kuu sheegaybu waxaan yacnii samayn jiray inaan yacnii horta markaan arko yacnii anigu sidaan hore idinku sheegayna madi aan ahay yacnii arko walaal walaal kale la socda ee haysta farxad siinaya aniguna garabkayga walaal ila dhashay iyo hooyayga aabbo uusan u joogin waalidiintana ay geeriyoodeen aan la noolahay waalidiin kasii macaan badan maanta adduunyada ii jooga allaha ii dhaafo
balse waxaan giltiga aan dareemi jiro maanta usoo gudbinayo waxay tahay yacni xanuun ah inay boos iga banaan yahay marka aan isku dayay inaan kaga baxano waxaan kaga bixi jiray si easy ah markaan ama ilmeeyo ama is-uqdadeeyo ama yacni maskaxdeeda ay gasho haddii maanta sidaas sidaas ay heli lahayd ama adduunkan ay ku joogi lahayeen iyo maanta sida aa haysatid maxay ku kala duwan yihiin farqiga waxbana waayo waxay ku kala duwan yihiin ma jiraan waalidiin aada u macaan oo ilaahay siiyey oo booskii ii joogay oo yacni exactly sidii oo kale ii taaganaan ku dhaha iyo eedooyin iyo adeeryaal oo maskaxdeediba ka bixinaya inaan yacni guilty dareemo balse in yar markaan aniga maskaxdeeda fikiro waxaan gelin jiray haddii yacni nin duurka iska socda aad ahaan lahayd ama waalid uusan haysanin markaas laga yaabay inaad tidhaahdid allow maxay iga maqanyin aad ciishootid balse waxaadan ku ciishoonayn maanta waxay tahay ama aadan dareemaynin in yacni still jacaylkii beri aad jacaylkii shalay aad rabtay maanta in aad haysatid berina in aan anigu sii sameeyo famili nololna sameeyo maasha allah ilaahayna famili qurux badan wuu isiiyey magacna maanta iyo iguma yaro sidaan isleeyahay yacni bulshada dhexdooda marka waxyaabaha marka dhabtaa inay dhallinyarada ka hadlaan waxbaha iscelinin wax beenana weligaaga ha sheegin sababtoo ah noloshan aa arkaysid waa yacni sida qof doqon ah noloshan aa arkaysid waa sidii qof doqon ah oo maantoo dhan qofka doqonka markaad yacni mar walba inaad ka awood badan tahay uu dareemo halkii mar uu asaga kaa awood badnaada ama dhulkaas uu kula dhaco uu kaa awood badnaanaya nolosha sideeda badan waa doqon balse dulqaad ayay u baahan tahay ma garatay noloshu waa doqon waxay u baahan tahay dulqaad waxaana aada ugu mahadcelinayaa dhammaan kaamiramaanka sidoo kale adiga dhammaan bulshada ku xiran tiamkan t v-ga ama channelka ayo meel walba ay joogaan shacabkana aada baan u salaamayaa waxaan tan ugu hadlayana ma ahan wax hadda i haysta ama aan ku jiro waan soo dhaafay laakiin wax reality ah waa dhab balse ani waxaan u sheegaya waxay tahay fiidiyooga inta ugu dambaysa ee ilmada iga socota ama ilmada iga imaanaysa si reality ii fiiri xitaa qof jilin jilaya xitaa ilaa intaas ma keeni karo waxaa iga keenayana waxay tahay heesta walaal maanta aan u jilaya ama u sameynaya yacni in aan anigu dareemayay walaalka sida uu u macaan yahay maanta haddaan haysan lahaa waxaan la dardaarmayo oo haddana targetka uu ii saarnaa qofka walaal haysta ee walaalkiis xumeynaya maanta qofka walaalkiis u joogo adduunyada ugu nool oo haddana xumeynaya laga yaabee ama ay dhici karto walaale in muddo ah wax yar dhexdooda ka dhacay isku nacay ama kala tegay aniguna inaan isku dayay yacni inaan tuso maanta inaan isku keeno walaalnimaduna ay aada u macaan tahay maanta ani haddaan walaal yacni oo ila dhasho isku hooyo isku aabba aan nahay aan haysan lahaa yacni sida aan hadda dareemay si kasii badanaa dareemaya markaan dhabta ka hadlayo laakiin adigoo haysatid ka warna haddii yacni aad ka faa'iidaysan weyso marka ani taas waxaan hadlayay bulshada waxaan u gudbiyana fariin yacni oo ah xaggeega ka socota ama bulshada qeybaheeda kala mid ay ka haysato dhibaatadaas oo kale ay haysato marka waxaan la dardaarmayay dhallinyarada walaalaha haysto haddaa walaalkaaga xitaa yacni muddo aad kala maqneedeen waxaan ku dhihi lahaa u tag ifkaa walaal lagu yahay beri markuu kaa dhinta adaa guilty dareemaya ama xumaan ama yacni xanuun dareemaya balse markuu maanta kula joogana aad dhihaysid adoo hooyadaa dhasha xitaa aada ogtahay war iga dhaafkaas eeyay dhala waayo meelaha aad ku caynaysa ama wax walba aad dhihaysid sidoo kalena waxaan ka hadla wax siinta haddana aan leeyahay walaalkaaga yacni waxaad adiga maanta haysatid yacni beri waad ka tegaysaa aakhiro qabrigaa ka gelaysaa balse haddaad ugu faa'iidaysid isagana waad weyn kartaa beri si oo isaga wax kuugu qabto ma garatay marka yacni adduunyada sideeda badan waa way iska yartahay waa labada gelin harkeeda anna waxaan dhihi lahaa noloshu mar walba aan idin leeyahay noloshu waa cadow cadowguna hadduu mar dareemo inuu kaa awood badan yahay yacni wuu kugu durdurinayaa marka noloshu waa doqon qadar waamadi ma jiro wax walaal ah wiil iyo gabar midna oo la dhashay magaca awowuhiis oo ah khadar ibraahim cumar ayuuna la baxay iyadoo aabihiisa saxda la yidhaahdo maxamed khadar cabdulaahi oo geeriyooday iyo hooyadiis isagoo nasiibna aan u yeelan inay soo korsadaan balse ayeeyo wanaagsan oo ah faay cabdi jimcaale ayaa wakhti fiican kusoo lumisay khadar haddana wuxuu ka mid yahay fanaaniinta da'da yar ee dhallinyarada ah ee ugu caansan deegaanada soomaalida kuwaas oo miisigooda iyo heesahoodaba aada loo xiiseeyo
مركز كوسو دواد الراد برودكشن وحديت كل صبته فلان سبسكرايب صار سياد مرة البولس وتد مقالة ذينا.